كلنا عيسو أجا سمين مملكة جامعة جيجيجا ولا جها اللي هي أهمية دايلة ده نبضو أيها وحوك كقبسو موجودة هجامعة جيجيجا كلن كان يأهل كل دقلو قديقي من مدينة وهر مركين إسلام مركانا أي كسو غيب جلين اسمها مدحونها جامعة جيجيجا مدن إلياس عمر وزيره حمنا كم يدعتك ودار دقة قارمها بلشدة وكم يدي هاي عبد الرشيد على شعاع معلمين تأي عرض ده جامعة هي مرتشارف كريم أيها وحي دمان تسيق تدر وجه اللي أهمية دايلة ده نبض كوضا نلاشو فرينتي ده waxay ku aadantahay dhalinyarada gudahan gaar ahaan laakiin dadka Soomaalida quruxdeena waxay ku jirtaa midnimadeena waxay ku jirtaa walaaltinimadeena waxay ku jirtaa inta qofka in laga duwan aan soo dhaweeyneyno jaclaanayno ku abuureyno waxa weeyaan u gudbinayno afkaar fiican tusayna jacayl inta kaliya ayaynu ahaanayna wadan ahaanayna nabada hadba inta uu Ismaaciil ku bato waxa badanaya calaamadaha محل هذا يكيني إن دت كويس دلنا تاس وتاس تكلم وحيله إني كسر أسبوع نادي إن ربع سوشيال ميديا هو كله وحيله فرق بدان ودح صعدة وبين عباد شذا تصالها وحيله هذا بقرن شود أركي سيد إنه بيني سيدي وحلا سوق قال يا فيديو فيلمان بعلاقة كبشر قرين يا صورة وأنا أركي إم بدل تد بدل إنه مشو جوجا أكتيفيستي أنا ويقرن يا فيلم عادي على ركب شرقي صور وتشيلي، أما بجامع سيدا هرو بعيا رواه تل رواندا يو، صاد أفريقيا كان عيب على صور كم شرقي، وحلي ما تجامع عادي تكتيجا وحاسا كان عيب، يا ليه، سيدك وابوك عيو عدة نجارة وطاي دك وابوك عيسو، وحيا الله نوع عاس وحيبة هنيهم إن هذا بيسو. سويدين حالها كان متمادن، كم بس كان حل جوتن، why are you here؟ Are you here to fight as a warrior or to gain a knowledge? How can we have a matter of liberty? Mr. Halley, Bomier Defa, or his Defa, in a motive of who I am a Hadi had Hadi had Gerum in the Halkanji, while Nasir Dara into the leg. How can we talk to in a Bomier Defa, Wahadu Timid, in a Naftada, your Mujtama, your society? aad ka dhalatay inaad wax tartid waxaad wax ku tari kartaa wixii lagu soo diraado si dhab u qabatid aan ku mas'uulin reeheban qoomiyad heblo wadan hebel waa sax inaad akhbaaraadka la socotid laakiin waxa ugu muhiimsan waa wixii lagu soo diro qabatid dadkaaga waxaad wax ku tari kartaa marka aad wax baratid intii uu kulankani socday ayaa waxa halkaasii abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay xubnihii ka qayb qaatay xalinta khilaafaadka waxaana markii uu soo dhamaaday kulankan warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga mudane Ilyas Cumar oo kula dardaarmay ardayda haba yaraatay inayna rumaysan wararka been abuurka ee lagu faafiyo baraha bulshada tan muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii looga tashan lahaa nabadeena isla markaana la sii xoojin lahaa taasoo ujeedadeedu ay tahay ardayda meeshan joogta saadula socotaan baa intan dambe rabshad yar iyo buuq yar baa iska jiray taasoo ay tahay ajenda ayna iyagu lahayn balse ay iyagii loo adeegsanayo marka taasna inay ardaydu fahmaan islamarkaana mar dambe in waxyaabaha soo kale inaan ka hawlgelin oo ay ka taxadiraan oo ay iyagoo ayhi dambe wadanka la wareegi lahaa jaamacad marka la yidhaahdo waa meesha kaliya inta badan aqoontu iyo waya aragnimadu iyo wax walba meesha ay ka soo baxday maadaama ay tahay in halkaas dadaal dheer ay kala kala yimaadaan ardaydan meesha joogta saadu la socotoonba meel kasta ay ka yimaadeen wadanka gudis iyo qaar wadanka ka baxsanba marka aqoon ka sakow in aqoon isweydaarsi meeshan in ay ka dhacda laga shaqeynaya run ahaantii inaguna kulliiba jaamacaddu hadda 10 sano jirta arday gaaris ilaa 12,000 ayaa meesha joogta oo barnaamijkan regularka ku barta arday kale oo ilaa 12,000 way jiraan oo barnaamijyadan kale extensionka ama weekendiga dhigta marka insha Allah ilaahayna wuu nala qaban annaguna waan dadaalaynaa dhibaatooyinka jira si loo yareeyo iyaynu wada tashigan galay waxa kale oo iyadana jirta abaalmarinna la siiyey xafiisyo ama shakhsiyaad gaar ahaaneed oo nala shaqeeyey uu kow ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale qaybaha kale maxaan ku raadaa sida hoggaanka nabadgelyada kale mudane Cabdi Aadil
sidoo kale dad shakhsiyan oo gaar ahaan aan ku xusnay baa jirto oo inta badan la dadaala qaska inta badan waxa ka qayb qaata waa social media in meelaha fadhiyaan waxba ahayn ayaa isku dayin inuu meesha qaso haddii isagii baa qasanba isagii oo wareersan buu rabaa inuu dadka wareeriyo oo qoomiyad iyo diin iyo kolba deegaan loo kala saaro taasi waa ceeb weyn jiilkan waa jiil baritoole mustaqbalkeena waddankeena ayayna dambe la wareegi doona gabagabadii waxa ay halkaasii gudiga nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ardayda jaamacadda Jigjiga ku ballan qaadeen in ay sii xoojiyaan isdhexgalka isjacaylka xasiloonida iyo nabadgelyada gabagabada ayaa waxa ay halkaasii gudiga nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ardayda jaamacadda Jigjiga ay ku ballan qaadeen in ay sii xoojinayaan isdhexgalka isjacaylka iyo xasiloonida nabadgelyada jaamacadda Jigjiga Saad Abbas Ali Star TV Jigjiga